wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo ay weelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horeysay booqday garoonka kubadda cagta Alamsay ee magaalada Burco kaasoo muddooyinka u dambeysayba laga dheerinayo xaaladda uu ku sugan yahay garoonkaasi barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo goorintiiba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay ay si rasmi ah u bilaabi doonaan dhismaha garoonkaasi garoonka Burco waa garoon taariikhi ah waa garoon alxamdulillaahi rabbil caalamiin mudane wasiir badkiisu uu bad qabaa dhismahani wuu gaboobay dayactir badan ayuu inooga baahan yahay sidii hore baan warbixinta kuu soo siinay meelaha ugu mudan ee maanta baahida weyn wasaarad ahaan anu gobol ahaan idiin tilmaamaynana uu yahay waxaase runtii nasiib darraa iyadoo xukuumaddeennii hore in labadeennuba ka tirsaneen u dadaashay garoonkan in dadkii nasiibka u helay qandaraaskii qaatay rooggii ay suuqa ku xiraysteen oo ah shay xaaraana oo aan weligeed hore uga dhicin nasiib darrada kadha ku dhacday garoonkan waxa weeyaan raggii qandaraaska qaatay oo rooggii intay keeneen ay guryahoodii ku xiraysteen iyagoo ku gorgortabaya lacag baa noo hadhan taas waxay ku timi markii hore ayaa sifo xaaraana runtii lagu bixiyey muddo badan baanu daba joognay warbixinteediina waa idi siinay waxaan u soo gudbinaynaa wasaaradda in tallaabo laga qaado agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo dhankiisa halkaasi ka hadlay aadnadiisii waxaa ka mid ahaa sida tan laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu saxno oo aanu waxa weeye dhigno oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay fayskiisa koowaadna waxa weeye in dhulka la hagaajiyo in gidaarada waxa weeye dib loo hagaajiyo in tarabuunada waxa weeye la kordhiyo in stadium fiican oo qurux badan oo u qalma magaalada Burco oo magaalada waxa weeye ballaaran oo dalka Soomaaliland magaalooyinka ugu waaweyn ka mid ah laga dhigaayo runtii qorshuhu yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay eedeymo muddooyinka u dambeysay ee loo soo jeedinayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maanta waxaan sharaf noo ah inaan taagan nahay stadiumkii Burco ayaamahan sidii qoladii hore siba sheegtay miidiyahay waxba la soo gelgelayay stadiumkii Burco waa caynka stadiumkii Burco waa caynka dowladdanu intay jirtay waa ogtay ilaa maalintii Soomaaliland lagu dhawaaqay ilaa maantana bishaas unbaa madaxweynaha reer Burco ahaynu dhulka haystay waanu idinla garrasanaynaa inaanu idinla garrasanaa xaq baanu idinku leenahay reer Burco waxaanu leenahay intaasoo madaxweyne oo reer Burco uu garoon ku dhisay sidan ah labaatanka ciishee dowladda in hadda ilmo yar halkan soo taagtaan waxaan umalaynayaa inaan na qaban qorshaha iyagu waa ku jiraa Burco waa magaalo madaxdii labaad wixii laga qabanayo waa laga qabanayaa roogu waa yaalla sifo walba ku yimaado markii hore magaaladu yaalla waanu la xidhiidhaynaa waxa qoladayinka haya qorshaha iyaganu waxay ku jiraa inaanu dhigno roogii waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana la isku tashado waa loo yahay waddankan iyo dhaqaalihiisa iyo wixii sida yihiin la sameeyaa contribution waa in laga soo qayb galaa waa in minimum ay gidaarada ku filaata waayo magaalooyin ka yar baa gidaarada ku filaaday dhalinyarada waxa loo sameynayaa wax lagu tabcana dunida dhalinyarada ugu wanaagsan innaga priority dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba first priority waa dhalinyarada dhalinyaradana dadkoo dhan waajib baa ka saaran waa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.